kulankan ayaa waxa uu furitaan u ahaa kulan wacyigelin ah oo bishiiba mar loo qabto dhallinyarada soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, isla markaana ay soo qaban qaabiyaan ururka dhallinyarada dacwada ee gobolka Western Cape. Waxaa kasoo qaybgalay dhallinyaro aad u fara badan, culimaa diin, mas-uuliyiin lagu casuumay kulankaasi, kuwa oo si weyn uga hadlay faa'iidada dhallinyarada ay u leeyihiin kulamada wacyigelinta ah. Bil walba oo mar keliya la qabto kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaraa barnaamijyo isugu jira dhiirigelin, wacyigelin dardaaran, waxaana lagu marti qaadaa mas-uuliyiin, aqoon-yahanno, dhaqaatiir, culimaadiin, kuwa oo mar walba mowduuc gaara kala hadla dhallinyarada isla markaana si weyn uga faa'iidaystaan. Nuur Cali Xasan Nuur Bukhaari oo ah xogayaha ururkaasi ayaa sheegay in dhallinyarada muhiimad gaara u leeyahay kulamada bishiiba hal habeenay qabtaan, isla markaana muhiimaddu ay tahay sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen dhallinyarada waxyaabaha ay tabayaan, iyagoo ka turjumaya baahida dhallinyarada. Caadiyan kulanka wuxuu bil kasto mar ayaan qaban jirnay, waxaana soo qabanqaabiyay dhallinyarada dacwada ee gobolka Western Cape. Waxaa jira dhallinyarada markii ay soo qabanqaabiyaan kulankan waxaa looga hadlaa mawduuci oo aad maaragtay xilligaasba mawduucyadii laysla yahay aad ayay bulshada ugu baahan tahay. Markaas markuu waxaa laysugu daraa mid diini ah iyo mid maadi ah, labadaba ay ku jiraan. Waxaana hadda waxaa noo qoran waxaana jiraan qodobo noo qoran oo inaan qabanno aan yani isku tacalujino sidii ku suurgeli lahayd. Qodobadaas waxaa ka mid ah inaan isku xirno bulshada Soomaaliyeed ee dalkan, gaar ahaan gobolka aan ku noolnahay, iyo dhallinyarada inay isbartaan oo ay isku xirnaadaan. Inta uu socday kulankan ayaa waxaa shahaadooyin abaalmarino lacageed la guddoonsiiyey qaar ka mid ah xubno dhallinyaro ah, kuwa uu la tilmaamay in kulamadii sanadkii tagay la qabanayay ay ahaayeen hormuudka dhallinyarada qabsoomidda kulamadana ay gacan weyn ka geysteen, sidoo kalena ay kaalin weyn ka qaateen barnaamijyo afursiin ah oo bishii Ramadaan ay tagtay ay qabteen dhallinyarada dacwada ee gobolka Western Cape. Waxaan dhihi karnaa waa aad iyo aad u weyntahay in dhallinyarada ay ku taydaan dhallinyarada kale oo soo kacaysa kuwa naga dambeeya insha Allah. Horta kulankan waa kulan bilaa oo bil kasta aan qabano oo diyaarnahay ururka dhallinyarada bil kasta waa qabsanaa, oo maasha allah wuxuu muhiim noogu yahay caawa aad iyo aad aan ugu faraxsanaa, waayo caawa dan shahaadoodna aan bixinay oo haddana cadaaniya ka mid ah oo shahaadada haystaa. Dhallinyaradu wuxuu u leeyahay muhiimadda in maadaama ay joogaan dal qurba ah, haddana waddanka aanu joogna ay yihiin waddan gaalo u badan tahay, in ay isu yimaadeen dhallinyarada ducada sida maadaama ay dalkoodii hooye aysan joogin oo dad muslimiin ay ahaayeen dad marka ku xigta. Waxaan aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qayb galay dhallinyarada kulankii dhallinyarada ee caawadu bisha Ramadaan kadib bila kulankii ugu horeeyay ahaa. Dhammaan waxaan uga mahadcelinayaa intii soo qaban qaabisay iyo intii diyaarisay iyo intii kasoo qayb gashay. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, TV-ga Qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, waddanka South Africa.